wadankeen inaan ku raaxaysano waayo waqtigeenu quruxda badanna meeshaan ku qaadanayn waa kana. Bulshada ku nool degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbado Hoose ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ah maalmo nasasho u damaasha tago xeebaha Liido, ceel caafimaad iyo xeebta Calanley ee Kismaayo. Dhallinyaro, odayaal iyo haween aad u tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ayaa u soo dabaal tagay xeebta, iyadoona ciidamada booliska degmada Kismaayo ay xaqiijiyeen amniga bulshada dalxiiska iyo dabaasha u soo aaday xeebta. Ciidamada booliska degmada Kismaayo ayaa xeebta Liido ee ay bulshadu u soo damaashaa tagaan ku dhajiyey boor lagu muujinayay in ragga iyo dumarka ay si gooni gooni ah u kala dabaashaan oo aanay meel nuqura ku wada dabaalan karin. Telefishinka Jubbaland oo booqday xeebta Liido ee degmada Kismaayo ayaa halkaasi kula kulmay qaar ka mid ah shacabkii u soo dabaal tagay xeebta iyagoona dareenkooda ku aadan maalmaha nasashada la wadaagay Jubbaland TV. Aad iyo aad salaama, maanta waxaan joognaa xeebta Liido baashaal damaashada soo aadnay si qurux badan oo wanaagsan oo ujeedin saawada baashaal. Maanta inkastoo jimcaha oo shaqay waxba ay jirin, xeebta waxaa soo aadnay soo damaashaano oo ujeedin dadka quruxda badan jawiga degan sida loo baashaala loo dabaalanaya. Marka waa kaas aad iyo aad soo dhawaada dadka waxaa leeyahay alla baashaala. Maanta badda damaashaada u imaada waxaa deganahay Kismaayo, badda inaan ku raaxaysto aan ku damaashaado maadaama iskuulkii oo xiriyiin inaan ku damaashaada rabaa. Waxaa la dhahaa Hanad Xaaji Abuukar. Hanad, waxaad joogtaa xeebta Liido, maxaa ka socda saak? Saak waxaan kasoo doonay inaan ku dabaashto oo ku damaashaalo oo ku raaxaysto. Maalin kastaan soo aado oo aan ku dabaashto inaan oo ku dabaashto ku raaxaysto oo biloon ku ciyaaro oo soo aado. Waalaikum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaabay asxaabta ku xiran TV-ga Jubbaland. Maanta waa maalin Jimco ah, ay wada xiran yihiin goobahii waxbarashooyinka ganacsiyada. Waxaa iska joognaa badda Liido ee magaalada Kismaayo iskaga damaashaadeyna sababtoo ah wax noo furan waxbarasho iyo wax ganacsi ma lahan, sababtoo ah waxaa waaye inaan meesha iskaga damaashaadno waqtigeena iskaga luusanaa imaanay. Marka waddankeen inaan ku raaxaysano waaye waqtigeenu quruxda badanna meeshaan ku qaadanayn waa kana. Dadka meelaha jirina inay waddankooda imaadaan waqtigooda quruxda badan baddooda ay ku qaataan waa islaamaa dhibaatiin. Helidda amni buuxa oo bulsho walba ay hesho ayaa horseeda dalxiis iyo damaashaad ay ku tagaan xeebaha iyo goobaha qurxoon ee nasashadu ku wacan. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, Raadiyaha iyo Telefishinka Dowladda Jubbaland, Magaalada Kismaayo.